warbaahinta dalka Itoobiya taageerta xukuumadda federaalka oo dagaal kula jirta xogaga TPLF ayaa saacadihii ugu dambeeyay baahiyay warar la xidhiidha safar uu magaalada Hargeysa ku yimi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar kaasi oo kuna la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Labada madaxweyne oo kulumay ayaa kulankooda mas-uuliyiin kala duwan oo matalaysa ku sheegeen in ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha nabadgelyada, ganacsiga iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dejinta sicir bararka oo dhinaca xukuumadda jigjiga ay sheegtay in ay Soomaaliland kala shaqaysay. Warbaahinta magaalada Addis Ababa ayaa ku doodaysa in ay Soomaaliland ay taageertay dagaalka ka dhana TPLF. Dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Tigreega ayaa aamid hal sano jirsaday, waxaana Soomaaliland oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika ay arrintaasi ka qaadatay ama ay ka istaagtay meel dhexe. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xafladda xadhig lagaga jiray madaarka magaalada Berber oo dib u habeyn lagu sameeyey ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dhexdhexaad ka tahay dagaalkaasi u dhexeeya xukuumadda Addis Ababa iyo maamulka magaalada Maqale. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBS TV Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.